ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa koonfur galbeed oo isgarabsanaya ayaa duulaan ku qaaday degmada Tiyoglo ee gobolka Bakool. Sida uu sheegay xildhibaan Ibraahim Xasan Buule oo ka mid ah hoggaanka duulaankan, ma jirto cid gacanta ku haysa degmada Tiyoglo waqtigan xaadirka ah. Xildhibaan Buule oo aan kula xiriiray khadka telefoonka ayaan ugu horreyn weydiiyey bal xaaladda dagaalka. bismillaahi raxmaan raxiim. Olow, xaaladda dagaalka Tiyoglow, ciyaantan Tiyoglow maalintii sabtiga aheyd ayaan kasoo tirnay garoonka degmada Bakool ayaan kasoo tirnay. Waxaan soo dhex marnay 90 kilomitir oo ah shabaab ku dhex taalo iyadoo aan cid ajanabi aana la jirin. Maalinba meel baan soo maraynay. Targetkeenu wuxuu ahaa degmada Tiyoglow oo shabaab uu qabsaday mar dhow ciidamada Ethiopia markay iskaga baxeen. shacabkii uu barakacay ayaan usoo kacnay in shacabka beledkoodii iyo dhibaatada lagu hayo ay ka dulqaadno. maxaa idinkaga hagaagay marka inaad ka dulqaadaan dhibaatada aad sheegtay in dadka lagu hayo? waa ogtahay kolay un annaga waxay tabarteena waan dadaalaynaa. degmada Tiyoglo shalay galab dagaal baa ka dhacay degmada gudaheeda galabtii, iyagana waxaa kaga dhintay. anna 4 qof baa iga dhaawacantay, iyagana 9 qof waa ka dhaawacay, 11 qofna way ka dhimatay. saakadii hore halka saac markay ahayd ayayna soo weerareen. dagaal culusaa ka dhacay marka xaalka meesha dagaal culus baa meeshaa ka dhacay. adinka ayaa gacanta ku haya miyaa Tiyoglo? degmada Tiyoglo iyaga gacan kuma hayaan, annagana gacan kuma hayaan. annaga labada dhinacaan ka kala degannahay. anniga cabda kula hadlay ciidankay degmada Tiyoglo geeskeeduu joogaa, iyagana geeskeeday joogaan. xildhibaan Ibraahim, dadka ku dhagaysanaya waxay isweydiin karaan inaad ka soo dhagaaqdaan caasimadda gobolka Bakool adinkoo u socda inaad culayska ka dulqaadaan dadka degan Tiyoglo sida aad sheegtay. haddana aad soo dhex martaan 90 kilomitir oo ay al-shabaab haystaan, maxay micno ay samayn kartaa? waxay macno ay samayn kartaa sida aad og tahay muddooyinkan badan oo og tahay ciidamo soomaaliyeed intay iskood usoo baxo dalka soomaaliyeed ee ciidamada koonfur galbeed oo ismahaysanaya ayay ahaayeen. meel walba aan soo maraynana shabaabka waan ka ceyrinaynay, waan soo dhex marnay. taas ayaan ku imaanay degmada Tiyoglo. marka Tiyoglo adigii ma haysaan? Tiyoglo intii u dhexaysana al-shabaab baa hayso. marka see aad dadka sida aad sheegtay culayska saaran uga dulqaadi kartaan? dadaalka uu jiraa waa laga dulqaadi karaa. wax walbo la isku dayo waa la isku qaadi karaa. marka qofka asiga barka ma samaysano, waxaan waa xeelo dadaal weeye. marka nimankan waa in la iska dhiciyo, ma ahan howl kale ay leedahay ma jirto. tirada aad sheegtay in al-shabaab ay ka dhimatay ee 11 iyo dhaawaca ee shalay, maxaad ku xaqiijinaysaa? waa ognahay, taas waa la ogyahay, taas waa xaqiijinayaa. laakiin tan maanta ah labada dhinacba dhaawac dhimasho way jiraan. qorshihiinu muxuu yahay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa koonfur galbeedba? qorsheheenu wuxuu yahay meel walba ay joogaan inaan weerarno kana kicino shacabka soomaaliyeed aan badbaadino. kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Ibraahim Xasan Buule oo khadka telefoonka iigu waramayay isagoo ka hadlayay duulaan wadajir ah oo ay qaadeen ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa koonfur galbeed. Korta goya, palada korta goya.